السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولاشين عشاكين وإلهي ما هدي أن سكسو الله بني مركوات مرلبات يمر بدن وإلهي ما هديس أصحابي waxaan ku codsanayaa marka ugu horeysa intaan barnaamijkeena u guda gelin hadii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe like share aad intaba xageena ay tahay marnaba hayga baqaylina subscribe ka like ta waa inaad dhac ka siisaan maanta waxaan rabaa arrin aan la soo yaabay waa rigora yaala meesha tan dilay kudmaan baas baa la soo baasay dilay kudmaan waxyaabihii bariyahan aad maxay ahayd ogeydeen oo foosha xuma oo baraha bulshada qabsaday baan waxaan rabaa oo anigu hadda ka hornaan ka hadlay baan rabaa mar labaad inaan wixii maxay ahayd aan ila tahay inaan ka hadlo idinkuna aad ra'yigiina bal ila soo wadaagtaan idinkoo waxbana ma aragtay u fikirin dhinaca qaldan asxaabay gabadhi walaasheen ahayd oo ogeydeen bariyahan ba arinteedu ay ma aragtay baraha bulshada saameynta aadka u fara badan ay ku sameysay baa waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo YouTuber ah oo YouTuberada Soomaalida ugu firfircoon ku jira baa waxaan arkay ka sheekeynaya oo leh meherkiisa fiitusma ayaa maanta ka dhacay adiga ku hadlaya igu kaliftay inaan ka hadlo maxay ahayd waad ogeydeen maalmo dhaweeto in maxay ahayd arinta gabadhan ay soo jirtay ay is soo tiraysay maalinta ka dambaysa falcelin cusub hadal cusub laga keenay waad ogeydeen maantana waxaa timid tii la ogaa anagoo soo marnay oo wax walba soo aragnay baa maantana waxaa timid arrin ah waa la meherinayaa wax ka jirta ma jirto baaba been kala taga baan anigu ka aamusi waayey hana in arkina inaan ma aragtay aan kasoo horjeedo ma aragtay ha ay arkina qof against ah ay arkina Soomaaliyay waxa dib noo dhigay oo maxay ahayd maalin kasta aan isku magaciisiyeyna waxa la yiraahdo qabiilka xagga naga dhiga aan ka hadalna xaqiiqda iyo runta iyo waxa jira aan ka hadalno gabdhaha Soomaaliyeed aflagaadada laga daaya hadda ka horna waa ay haddana waa leeyahay qof aan uga aabayeeliyana ma jirto arintaas wixii gaf gabar ku ah marnaba anigu ma qaadanayo qoftii qaadanaysa ayadii u taalaa waxaan u arkaa arintaas inay tahay arrin gaf ah inkastoo anigu goobta aan joogin uu leeyahay wiilkan hadduu goobta joogay oo meherka meesha uu ka dhacayo uu video nooga soo duubo asagoo taagan oo leh waa kana goobtii meherka Safiitusma iyo Cabdi Ciise asagoo leh hadduu video noo soo gelin lahaa waa qanci lahaa anigu waa qanci lahaa idinkuna waa qanci lahaydeen balse wax mala awaal ah oo ma aragtay hadal ah wax cadeena ilaa hadda anu ma jeedo ma fahanteen gabadhan iyo wiilkan waa isguursadeen sheekay wuu soo hadlay waad ogeydeen halkaas ay arintu mareysay waxaan u arkaa arrin aar gudasho inay meesha ka socoto wili baan u arkaa kulay wax aqliga u saaxiib ah hal la keeno walaalayaal aan iska deyno aflagaadadan socota aan iska deyno waxaan u arkaa inay tahay aar gudasho wadaadkii baa soo hadlay anaguna aan ka daba tagno war waxaas la iska daay war ilaahay ka baqa tan waa lagu naar tagay waa iska dhaaf waxaas gabadha walaashiina waxaad ku sameyn kartaan waad ku sameyseen waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad gabdhaha nabadgelisaan especially gabadhan aad laba dhigateen aad nabadgelisaan oo maalin kasta fadeexadeeda aad jeceshihiin walaalayaal hal kala xishoodo aniga taagana hadduu wiilkaas hadalka uu maxay ahayd sheegayo ay run tahay goobta meherku ka dhacay muxuu nooga soo duubi waay ilaa idinku aqli waa leedihiin muxuu goobta inta tago waa kana halka ilaa camera wata waa nin YouTuber ah inta kamaradiisa qaato miiraahda waa kana maxay ahayd sheeqi wadaadadii arintii muu soo dhaho waa fahmi kartaan waa mala awaal marka aqligu ha shaqeeyo Soomaaliya aqligu ha shaqeeyo arintan waad ka darteen Soomaali walba wax cusub u keenayseen iska daaya ka har gabadhaas please inta saadan kula talinaay aniga inaad ka hartaan
ma ahna maalin walba filin cusub inaad mawjad cusub usoo samaysaan mawjad cusub bahasha aad u badashaan arrintu gabar iyo wiil bay ahayde inaad u badashaan arrinta qabiil baa ani hadda u jeedaa kulley qabiil waa ka ishaas noo yeela maanta Soomaali haddaan nahay qabiil waa kana kala qoqobay gobolka naga dhiga waa qabyaalad walaalayaalo inta ilaahay ka baqdaan adduunkan la saarnaan maayo qof walba maalin bay ka tagaysaa qof walba maalin bay ka tagaysaa hala iska daayo fadeexadda hala iska daayo fadeexadda waa laga fiican yahay waa laga dayriyey diiniyan dadnimo soomaalinimo waxay u fiican tahay fadeexad ma jirto especially gabar hooyo waa ku dhashay gabar waa kula dhalatay gabar way ku dhaxdaa maxaa gabar fadeexadid laga dheefayaa bal adduunka dhanba gabar baa u sareysa haddaad caqligu leedahay because haddaan gabar jirin adiga laguma dhalin lahayn adiga wiil oo hadlaya laguma dhaleen adiga wiil oo hadlaya hooyaa ku dhashay hooyo waa gabar marka in ma aragtay aad la soo maxay eeto indha cadaysaan weliba indha cadays baanu arkaa anigu tan igu naca haddaa rabtaan I don't care igu dhibsada laakiin runta waan taabanayaa runta weligay kama gambanin haddana kama gambanaayo gabadhaas waa la dulmay waan la soo taaganahay haddaan la taaganahay berri baan la taaganahay saadan baan la taaganahay ilaahayna waa ogyahay idinkuna waa ogtihiin iska daaya fadeexadan aad wadaan iska daaya Soomaaliyey markuu wadaadku soo hadlay oo wadaadkii meheriyey qadka soo galay oo maxay difidaasiis la keenay baad soo alifteen fadeexada dhinacaana u soo rogteen iyo meher baa dhacaya iyo meher baa imaanaya halo maqal ma jiraa arag ma jiraa halo maskaxdu ha shaqeyso maskaxdu ha shaqeyso tanu socon wayso anu horaa u iri arrintu waxay maraysaa fadhi weynaye aan roorno fadhi weyne aan roornada igu dirnayd baa timid hadda marka khiyaaray waxaas hala iska daayo sheekadan hala iska soo afjaro hala soo afjaro yaan la sii wadin maalin walba weji cusub yaan loo soo yeelin gabdhahana ha laga daayo dulmiga lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed dulmigan wuu isu soo tirayaa maalin walba dulmi baa lagu hayaa maalin walba gabar baa soo ooynaysa waxa ka soo oysiinayna waa nin marka wiilalow ilaahay ka baqa ka dee gabadhaas masaakiinta intaad u geysan kartaan waad u geysateen the damage is done maxaa idin dhiman nin dhanoo ku qabayo ku meersadayo ku yiri kuma qabo damage ku dhiman maxay tahay adin weydiiyey idinkaan bal idin soo bandhigayaa Soomaaliyeed maxay tahay damage idin dhiman oo gabadhaas hadda ugu sii ciil qabtaan weli ilaahay ka baqa iska daaya waxaas bahasha aad qabyaalada u rogteen joojiya runta ka hadla sida ilaahay idin ogey ka hadla sudidiibka iyo reer hebel waxaa iska daaya waa gabar Soomaaliyeed waa wiil Soomaaliyeed mid xiga labadooda anigu maanta ba ii sameeyeen ma jirto laakiin waxaan diidanahay dulmiga ninka la yiraahdo ka soo horjeedaa bas that's all iska daaya dulmiga oo ilaahay ka baqa oo ilaahay soo laabta bil Subxaan baa lagu jiraa waa bil barakeysan bil Ramadaan baa noo dhalanaysa maxan iyo hadal iyo waxaan ku jiri karnaa maalin kasta falxumo bilaa caleek ilaahay ka baqa iska daaya waxa wadaan joojiya warxumo tashiilka gabar hadlaysa ma arko anigu oo arrintaas ka soo hadlaysa weli waxaan isdaba orday waa wiilal wara iska daaya ka diga gabdhaha ka diga gabar waa ku dhashay waa kula dhalto waa dhashay wayna ku dhaxdaay ka daaya gabdhaha fadeexada barnaamijkayga maanta intaas ayaan uga baxayaa kulley dad badan oo xanaaqsan way jiraan ha ka socdaan dhinaca wiilka amba dhinaca gabadha dhinacan ka socdo mal anigu dhinaca waxaan ka socdaa daacadda iyo inaan runta ka hadlo bas dhinac kale oo xiga ma jirto dhinacayga aniga aakhiro qof ii galay ma jiro iska daaya qabyaaladan aad dadka ku taageeraysaan ka daga gabdhaha intaas baa anigu maanta barnaamijkayga kusoo gabagabaynayaa idinkuna waxaan ka rajaynayaa inaad falcelin fiican ka bixisaan intaas
baan barnaamijkayga maanta anigu soo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. mar kale waxaan xasuusinayaa haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share waa xaggaaga. aniguna wixii tala soo jeedin ah waa xaggayga. idinkuna wixii ra'yiga qabtaan waa ila soo wadaagi kartaan anytime, any minute, comment igula soo wadaaga. aad baan idin salaamayaa. maalinta idin wacnaato. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.